بسم الله الرحمن الرحيم waxaan salaamayaa ardayda hadii aad leedahay maanta waxaan dhigan doonaa cutubkeena toddobaad oo ah trigonometry hadii la yiraahdo cutubkeena wuxuu xoog saari doonaa waxa la yiraahdo saddex galakan aynu arki doono waliba saamiyada trigonometriga aasaasiga ah aynu iyagana arki doono waxay yihiin iyo intay kala baxaaniin marka waxaa lana ka rabaa inaynu si fiican u dhegaysano saamiyada trigonometriga aasaasiga ah waxaynu leenahay waa tangent, sine iyo cosine saddexdaas trigonometriga aasaasiga ah baynu si fiican insha allah xoogga u saari doonaa qaacidooyinkooda waxaa lagu helo iyo sida ay yihiin iyo waxyaalaha muhiimka ah waxaynu kaloo eegi doonaa haddii aad masalooyin la xiriira oo tusaalayaal laynoo dirayo aynu kaga shaqayn doono masalooyin la xiriira saddexagalada xagal quman waxaanan ogaanaynaa markaynu tangent iyo sine dhammaantood ka hadlayno trigonometriga wax aynu la macaamili doonaa ama aynu ka shaqayn doonaa waa saddexagal xagal quman saddexagal xagal quman macnaheedu waa saddexagala kan lix xagasha sagaashan digriiga ama cabirkeedu yahay sagaashan haddii la yiraahdo sidoo kale saddexagalkan waxaynu arki doonaa waxyaalaha ka hadli doona wax kamid xaglaha xaglaha markaynu ku hadlayno waa saddexagalka gudaha xaglaha gudaha sidoo kale waxaynu arki doonaa dhinacyada ama sidiskaas waxa inuu yihiin haddii ilaahay yiraahdo cutubkeena waa trigonometry saan u sheegnay casharkeena koowaadna maanta waxaynu noqonayaa saamiyada trigonometriga saamiyada trigonometriga markaynu ka shaqayno saamiyada trigonometriga aragno tangent, sine iyo cosine haddii ilaahay yiraahdo waxaynu ku xigi doonaa masalooyinkaas aynu ka shaqayn doono oo idin fududayn doona haddii la yiraahdo inaad hadhowdii si fiican u fahantaaniin iyo marka ugu dambeyso aynu u gudbi doono layliskaas casharkeena ujeed casharkeena markuu inoo dhammaada haddii ilaahay yiraahdo aynu gaarno ujeedooyin kale kale waxaana ka mid ah inaad ogaato muxuu yahay waxa la yiraahdo tangent muxuu yahay sine maxay tahay cosine maxay tahay iyo waxyaalaha lagu helo hadhow waalayna ka raba haddii aan laydmo oo ina awoodi doonaa markaynu si fiican u barano sidoo kale waxaynu arki doonaa masalooyin fudud oo la xidhiira xaglaha saddexgalka waxa saddexagal quman waxaynu ka hadli doonaa sine iyo cosine inta dhammaanta ku saabsan yihiin oo aynu la macaamili doono waa saddexagal xagal quman saddexagaladu way noocyo badan yihiin laakiin inagu waxaynu xoogga saari doonaa haddii ilaahay yiraahdo waa saddexagal xagal quman marka dhammaadka casharka intaas insha allah waxaan rajaynayaa inaynu taa inuu si fiican ugu gulgaado marka aynu fahanno trigonometry muxuu yahay trigonometry horta waa qayb muhiima oo xisaabta ka mid ah oo waxyaalo badan la xidhiirta weliba saddexagalada marka laga hadlayo kale xagal quman oo kale waa laan ka mid ah xisaabta taas oo lagu barto xiriirka ka dhexeeya dhinacyada iyo xaglaha saddexagal quman saddexagal marka xagal weyn waa saddexagal gudihiisa markaan ku hadlayno waa marka leenahay kan waa sagaashan digrii waa xagal sagaashan digriiya sidoo kale labada tanna waa xaglo fiiqan iyagana inaan fahantid markaynu ku hadlayno marka dhinacyo laga hadlayana waa dhinacyadan dhinaca ugu dheer oo kasoo horjeeda xagasha quman waxa la yihahdaa shakaal dhinacanna waa daris oo xagasha wuxuu leeyahay dariska iyo ka horjeedahaasoo aynu arki doonays mid kasta wuxuu yahay isagana haddii la yihaahdo trigonometry waxa la xidhiiraa saddexaga xagal quman taana maskaxda ku haysid waxaan dhammaantu arki doonaa oo trigonometry aynu ka shaqayn doona socialis inuu noqon doono saddexagal xagal quman cutubkana wuxuu ka saari doonaa saddexagal xagal quman haddii ilaahay yiraahdo aynu dhamaana waa kan casharkeenni aynu saamiyada trigonometriga saddexda dhinacee saddexagal xagal quman wuxuu inoo ahaan doonaa waa kan haddayn insha allah arki doono saddexagalkeenna waa kan saddexagal xagal quman waa kan ahaynsano saddexagal xagal qumanna waxaynu leenaha macnaheedu waxa weeye wuxuu leeyahay xagal sagaashan digrii cabirkeedu yahay dhinacaas ugu dheer saddexagalka aynu haysano oo kasoo horjeeda xagasha sagaashan digrii waxaa la yidhahdaa shakaal dhinacan xagasha tan aynu haysano kasoo horjeedkeeda midka iyada kasoo horjeedana waxaa la yidhahda horjeeda xagasha tan midka dariska la ahna waxaa la yidhahdaa waa daris waa saddexdaas dhinac marka shakaal muxuu yahay waa dhinaca ugu dheer ee xagasha quman kasoo horjeeda oka xagasha qumaneed waa ka dhinaca ugu dheer ee kasoo horjeeda xagashana quman waxaanu leenahay shakaal darisna waa dhinaca ku xiga xagasha fiiqan ee lagu siiyey xagasha fiiqan ee layna siiyey hadda waa tan marka tana waxay noo noqonaysaa xagasha fiiqan ee layna siiyey darisna horjeedana waa dhinaca xagasha fiiqan ee lagu siiyey kasoo horjeeda waynu ujeednaa xagasha waa taa fiiqneed aynu ka hadlayno dhinaca kasoo horjeeda waa horjeedii dhinacan xagasha dariska laan waa daris dhinaca ugu dheer ee xagasha sagaashan digriiga kasoo horjeedana waxaanu leenahay shakaal markaynu rabno mid kasta inaynu helno qaacidadiis waxay noo tahay waxaynu ka bilaabaynaa sine bilaabtaynu soo aragnay saddexdii
asaasi ee trigonometriga ahaa sin baa ka bilaaba marka kan laga hadlayo waa kan sin theta sin dhankan aanu ka hadlayno waxaan leenahay sin wixii inoo leegayahay waxaanu ku helaynaa waa kan xagasha laga hadlayo waa kan waa horjeedaha horjeedahan aan haysano horjeedana waxaanu dhigi waa xagasha ka soo horjeenta haddii xagasha fiiqinaya lagu siiyay waxaan leenahay waxa lagu helaa horjeeda oo loo qaybiyey shakaal shakaalna wuxuu inoo ahaa dhinaca ugu dheeray xagasheenna oo ka soo horjeeda xagasha sagaashan digriga ah isna waxaa lagu helayaa shakaal marka waxaa ka dambeeya marka aynu la macaamilayno sin marka aynu raadinayno waxaan leenahay waa horjeeda oo loo qaybiyey shakaal aan sii socono cos waxaa lagu helayaa coskeenna wuxuu inoo noqonayaa cos theta isla isagoo loo noqonaya marka xagashan aan ka hadlaynaa wuxuu inoo noqonayaa dariska xagasha aynu haysano oo loo qaybiyey shakaalka markasta xagashan aan ka hadlayna sin theta waxaa lagu helaa horjeeda loo qaybiyey shakaal cos theta waxaanu la helaynaa dariska loo qaybiyey shakaalka theta-na waa xagal baa soo gaabinaa waxa inoo soo haray sin tan p baan leh tan p isna wuxuu loo noqonayaa waa horjeede oo loo qaybiyey daris intaas noo noqonaya mid kasta inuu ku helayno haddaan dib ugu noqdo waxaanu haysanaa saddex xagalkaas halkaa inoo yaala saddex xagal weliba xagal qumana saddexdan dhinac wayn soo kalan barannay waxaan dhinaca xagasha sagaashan digriga kasoo horjeeda oo saddex xagalka aynu haysano ugu dheer waxaanu u bixinaa shakaal xagasha aynu haba ka hadlayno hadda xagasha aynu ka hadlayno waa kan dhinaca kasoo horjeeda macnaheeda ku beeganna waxaanu nidhi waa horjeeda xagasha tan dhinacaan dariska la-aanna waxaanu u bixinay ama ku dhegan waxaanu u bixinay daris marka aynu runo mid kasta inaynu ku helno sin b waxaynu ku helaynaa ama xagasha sin waxaynu ku helaynaa horjeedaha oo loo qaybiyey shakaalka xagasha cooska markaynu raadinayno waxaanu ku helaynaa dariska oo loo qaybiyey shakaalka xagasha tanna waxaanu ku helaynaa horjeedaha oo loo qaybiyey dariska aan sii socono casharkeena aynu sii wadano tusaalaha koowaad aynu aragno maadaama intaan barannay waxaan leh adigoo tix raacaya saddex xagalkan hoose saddex xagalkeenii halkaas inoo ku sawiran tusaale kanaad waxaa layna siiyey laynoo qoray laynoo qoray tusaale ahayn haddaynu qaadana kana tusaale ka dhigana waxaan haysanaa iyagoo aan hadda maadaama aan soo barannay dhacyadeena waxaa layna siiyey kaas waxaba xagashaa marakan u isbedeli kara a b tartid baa u qaadan kartaa xagashaa kasoo horjeedkeeda waxaa layna siiyey afar centimeter dhinacana waxaa layna siiyey saddex centimeter inta inagoo haysana baa waxaa layna laynoo diray maxaa laynoo diraya marka raadi tan a sin a iyo cos b intaasaan soo saarana haddii allayna yihaahdo waxaynu maskaxda ku haynaynaa intaa marka aynu raadinayno maxaynu ku heli jirnay sin a muxuu inoo leekaa cos b muxuu inoo leekaa tan bna maxay inoo leekaa intaa waa inaynu maskaxda ku hayno waxaan leeyahay kan koowaad marka aan ka shaqaynayo sameynayo kan koowaad tan aan ka bilaabo waxaan leeyahay tan maxaan ku heli jiray tan muxuu inoo leekaa marka aynu xalinayno waxaan leenahay tan tan e wuxuu inoo leekaanayaa horjeede oo loo qaybiyey daris tan wuxuu inoo leegyahay su-aasheena e tan wuxuu inoo leegyahay marka aynu raadinayno horjeedaha oo loo qaybiyey dariska hadda xagasha tan ee marka aynu haysano horjeedihiisu wuxuu inoo noqonayaa xagasha aynu haysano nambar kasoo horjeeda ama kasoo horjeeda marka tan e wuxuu inoo leekaanayaa tan e waxaynu haysanaa horjeedihiisu waxaynu haysanaa afar centimeter dariskii xagashana waxaynu haysanaa saddex centimeter
kaa kuwaad intaasina ugu gudbin waxaan leenahay maxay nidi taane waxa lagu helaa ina marka hore talaabooyinka raacdid horjeedo loo qabiye daris waxa leedahay marka saddex halkaagu umo horjeedo muxuu noo yahay horjeedu waa dhinaca ka soo horjeeda xagasha aan haysan hadda waxaan ku hadlaynaa xagasha tan horjeedisu wuxuu noqday 4 cm dariskiisuna wuxuu noqday 3 cm aan soo siicno su'aasheena b wuxuu noqonayaa waxaan ku xiga sin b sin a aba inuu ka hadlayno sinka waxaan ku heli jirnay horjeede loo qaybiyay shakal waxaanu sinka waxaan ku heli jirnay horjeedaha loo qaybiyay shakalka hadda horjeed hadaynu nimaano saddex halkeenan horjeedii waxaanu haysanaa afar sentimitir shakalkiina waxaanu haysanaa kayaana ka tagin waa 5 sentimitir waxaan leenahay horjeedii hadduu ino yahay sin a haday ino tahay 4 sentimitir waxaan la yiraahdo shakalkiina aynu haysano 5 sentimitir sida daraadeed sin a waxaanu leekaanaysaa 4 loo qaybiyay 5 kaasna waxa leenahay 10 sentimitir iyo sentimitir way isla baxayaanin waxaanu noqonaysaa ratio sidoo kale kan way isla saari karnaa sentimitir iyo sentimitir in ka soo hadlaynay sida daraadeed sin a waxaanu leekaanaysaa 4 loo qaybiyay 5 buuno leekaanaya keenayno ku dambeeyo oo ah cos saasha c cos a wuxuu noo leekanayaa sorry halkaan raalno hagaan kaga shaqeeyo saas saddexaad cos a wuxuu noo leekanayaa dariska loo qaybiyay cos a wuxuu noo leekanayaa loo qaybiyay shakalka sidaa daraaddeed dariskii maxaynu haysanaa wuxuu noo leeyahay 3 sentimitir shakalkiina waxaanu haysanaa 5 sentimitir cos a baa intaa inoo leeg waxaan leenahay sentimitir iyo sentimitir inoo ku saar cos a waxa inoo leeyahay 3 loo qaybiyay hadda hal mar su'aalaha dib ugu laabto waxaan nidhi saddex halka xagal quman aanu haysano saddexdiisa dhinac baynu soo kala baranay waxaanu dhinaca ugu dheer waxaanu bixinay shakal dhinaca ugu dheer oo weliba ka soo horjeeda xagasha quman xagasha aynu haba ka hadlayno hadda leena siiyo xagasha quman dhinaca xagasha aynu ka hadlayno ka soo horjeedana waxaanu bixinay horjeeda dhinacan xagasha dariska laana waxaanu bixinay daris intaa markaynu haysano oo su'aalahaana leeno diray waxa la inagu saddex halkan ka hadlayno dhinacyadiisa leena siiyay shakalkiisa 5 sentimitir leena siiyay horjeedihiisa 4 sentimitir leena siiyay dariskiisina 3 sentimitir leena siiyay mid kasta soo saar heshiyada ama saamiga uu ka noqonayo taana waxaanu ku helaynaa horjeedo loo qaybiyay daris horjeedii hadda xagashanaynu ka hadlaynaa xagasha laga hadlayo haba mid lagu siiyay waa 4 sentimitir oo loo qaybiyay dariskina waa 3 sentimitir waxaanu u nimibsanaa sin a sin aynu ka hadlaynaa sin waxaanu ku helaynaa horjeedo loo qaybiyay shakalka horjeedii waxaan haysanaa 4 sentimitir shakalkiina waxaan haysanaa horjeedii waa 4 sentimitir shakalkiina waxaan haysanaa 5 sentimitir sentimitir iyo sentimitir isku saar sidaa daraaddeed wuxuu ku soo baxay 4 loo qaybiyay 5 cos waxaan ku helaynaa daris loo qaybiyay shakal dariski waxaan haysanaa 3 sentimitir shakalkiina waxaan haysanaa 5 sentimitir sentimitir iyo sentimitir markaas isku saarnaa cos waxaan soo baxday 3 loo qaybiyay 4 aynu sii socono ajarkeena tusaaleheenna labaad aynu u gudubno s
su'aalaha labaad waxa la yiri waa maxay xagasha ya ee sida xagalkan hoose halka waxa la nasiyay saddex xagalkan aynu haysano marakan xagalba leeno diray shakaalkii waxa la nasiyay 52 mitir xagasha laga hadlayna waa tan xagasha laga hadlayo horjeedkeedana horjeedahaadana waxa lagu siiyay 12 cm inta marka aynu haysano oo leeno diray xagasha waxaanu leenahay saamiyadeena saddexda ahaa midkeed ku haboon sidoo kale waxa lagu yiri kor hadaynu ku qorno sin 12 loo qaybiyay 20 iyo 5 ay ku leegtahay 20 degree inta aynu haysano waxaan leenahay xagasha tan saddexdeena saami aynu haysanay kee ku haboon baynu is leenahay ma taan baynu adeegsanaynaa ma saynki baynu adeegsanaynaa mise kooski marka indhaan waxaan leenahay laba dhinac baanu haysanaa labada dhinac aynu haysano kani waa shakaalki waa dhinaca ugu dheer oo kasoo horjeeda xagasha 90 degree-ga kana waa dhinaca xagashaas aynu haysano horjeedihiisa marka waxaan ku haboon aynu adeegsanaynaa waxa la yiraahdo sin waxaan leenahay sin ya ama sin y oo haddan ka hadlayno wuxuu inoo leegyahay horjeeda waxaan ku heli jirnay aynu soo baranay casharkeena hadda kusoo badanay horjeeda oo loo qaybiyay shakaa waxaan leenahay sin casharkeena hadda kusoo baranay sin y wuxuu inoo leekanayaa ilaa xagasha sin baa laga hadlay sin baa inoo noqday markaan isla garanay horjeedaha oo loo qaybiyay shakaalka hadda horjeedii waxaanu haysanaa 12 cm waxaan leenahay sin y wuxuu inoo leekanaysaa horjeedii la xagashtan aan ka hadlayna wuxuu inoo leekanayaa 12 cm oo loo qaybiyay 5 iyo 20 mitir sin y waxay inoo leekanaysaa mitir iyo mitir isugu keen saar waxay inoo soo haray 12 loo qaybiyay 5 iyo 20 haddaa calculator haysatid marka isu qaybisid 5 iyo 12 loo qaybiyay 5 iyo 20 wixii kaaga soo baxa haddaa calculator haysatid waxaad dhigi kartaa shifti sin laakiin naga hadda waxaa leenahay labada marka la isu qaybiyo oo calculator laga fiiriyo intaas waxay inoo soo baxaysaa sin y wixii inoo leeyahay 5 iyo 20 degree haddaa calculator haysatidna waxaa leedahay marka 5 iyo 20 weliba scientific calculator waa 12 loo qaybiyay 5 iyo 20 kadib waxaa leedahay shifti sin kadib waxaa ku soo baxaya hadii ilaahay yiraahdo 19 degree waxaanu xagal baynu ka hadlaynaa cabirka xagashana waa degree sababtaasina waxaan u raacinay 19 degree su'aalaha hal mar haddaan dul maro waxaan idhi su'aalahan haysatid waa maxay qiimaha ayaa ee saddex xagalkan lagu siiyey marka haysatid saddexda dhinac baad eegaysaa maxaa haysataa hadda mid baana ka maqan hadda dariski baana ka maqan mar hadduu darisina ka maqan yaa meesha ma soo gelay wax la yiraahdo taanki waa ka baxday kooskina isna daris baa kula loo ka baxay waxa inoo soo baxay inaynu reeshiyada aynu kaga shaqaysay ama saamiga sin uu inoo noqon karo sina lagu heli jiray horjeeda loo qabiyo shakaal horjeeda inaan haysano 12 shakaalkiina haysano 15 markaas uu qaybinay labada wixii ka soo baxay inoo noqday 19 degree waxaan ugu cabirnaa waa xagal cabirkeedana waxa lagu cabiraa degree tusaalaha saddexaad waa la raadi qiimaha xa ee saddex xagalka hoose kanna waxa la nasiiyay labadii dhinac haddaynu sii galno xagasha tan marka laga hadlayo halkan xa abu hadayna yiri saddex xagalkeena wuxuu noo yahay halkan waxa la nasiiyay 4 cm kanna waxa la nasiiyay sidoo kale 4 cm labaduba waa 4 cm markaas aad u fiirisid labada dhinac hadda haysatid waa xagashaan haysanaa ka soo horjeeda waa horjeeda waan haysanaa sidoo kale marka xagasha fiirisid iyadana waxaan haysanaa waxa la yiraahdo dris marka sin weyn ka baxday waxaanan reeshi saamiga sin waa adeegsan karin sin saamigeeda waxa ku jiray shakaal sidoo kale mid la yiraahdo cos iyana waxa ku jiray ama cosine waxa ku jiray mid la yiraahdo shakaal sidaa daraad waxaan ogeynaa haddaynu mar haysano horjeeda iyo dris inuu saamiga aan adeegsanayno uu inoo ahaanayo taan sidaa daraad taan waxay inoo leegtahay baan leenahay
horjeeda oo loo qaybiyey daris kuwan waa inaa maskaxda ku haysid mid kasta haddaa kuwan fahantid waxyaalaha lagu helo hadha way fududahay dhinacyadana aada soo fahantay hadha way fududahay mid kasta inaad go'aansatid mataan buu noqonayaa ma sayn buu noqonayaa mise koos ama taajanti ama koos haarta u dhih waxaan leenahay tanakis ama tanxa wixii inoo leekaanayaa horjeeda waxaynu haysanaa afar centimitir waxaan leenahay afar centimitir oo loo qaybiyey dariskana waxaynu haysanaa sidoo kale afar centimitir waxaan leenahay af centimitir iyo centimitir isu saar tanxa waxay inoo leegtahay afar loo qaybiyey afar afar haddii afar loo qaybiyo maxaa inoo soo baxaya hal haddaa calculator ka fiilo scientificgana tan afar loo qaybiyey afar tan hal ama taajanti tan one haddaad noqoto wuxuu kuu soo baxayaa xagasha cabirkeedu wuxuu kuu soo baxayaa afartan iyo shan digrii korna waa lagu siina waxaan leen macni tan sida halkaa ka muuqata wuxuu inoo leegyahay tan hal ama kow wuxuu inoo leekaanayaa afartan iyo shan digrii haddii aad ka fiirisid calculatorka weliba calculator scientificga tusaale ahaan saddexaad haddii dab ugu lahaato waxaa leenahay saddex agala kan xagasha tanaa laynoo diray sidii kuwii hore xagasha horjeedaheeda waxaa leena siiyey afar centimitir dariskeedana waxaa leena siiyey afar centimitir midka ku haboon aynu go'aansanana wuxuu inoo noqday tan maadaama de shakaal meesha oolin san iyo kos wayna ka baxeen meesha horjeeda loo qaybiyo daris tan tan x wuxuu inoo noqonayaa horjeeda waxaanu haysanaa afar dariskana waxaanu haysanaa afar centimitir waxaa leenahay afar loo qaybiyo afar waa hal tan hal ama kowna markaa ka fiirisid waxaa la yidhahdo calculatorka scientificga wuxuu kuu soo baxayaa afartan iyo shan layligana laynaka rabaa marka inaynu ka shaqayno saddex xaalka hoose waxaa lagu siiyey waa sidii oo kale saddexda dhinac waa lana siiyey oo kuwa saddex nuuceeshan oo yaala raadi taanxa saynxa iyo intaasba idinka laydinka rabaa sidoo kale kan waa maxay qiimaha xagasha ee saddex xagalkan hoose markaa go'aansatay midka kuu noqonayo hadhow half sayn mid kuu noqonayo wuxuu kuu noqonayaa lixdan digrii buu qiimihiisu kuu leekaanayaa kaana inaad maqashid intaasu maanta cashirkeennu inuu ku og yahay waadna mahadsantihiin boqolkiiba boqol.